காலவேனா இனை நோலோ todobaadkan barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa qodob muhiim ah oo ka hadlaya dhaqaalaha tamarta iyo geedi socodka horumarka. Marka laga hadlayo tamartu waxay ka mid tahay kaabayaasha horumarka joogtada ah. Tamartu waxaa lagu tiriyaa kaabaha horumarka joogtada ah ee dhinaca dhaqaalaha. Tamarta ugu mudani waa tamarta joogtada. Barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaynu ku lafaguri doonaa. Waxaan marka la ku soo marti qaaday barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga Ibrahim Saciid Yusuf oo aqoonyahan ku xeel dheer cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ee ku soo dhawaa marka leh barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga. Ibrahim, waan dhowahay maadsanta Xasan. Bal marka ugu horeysa waxaynu jecelahay bal inaynu ka hadalno sooyaalka dhaqaalaha tamartu waxa uu yahay. بسم الله الرحمن الرحيم تمرتا علمدا دقالو waxay ku tiriyaan ama horumarku in tamartu ay tahay ta ugu mudan ilaha dhaqaalaha ee la isticmaalo sidoo kale marka laga hadlayo taariikhda tamarta waxa dib loogu noqonayaa qarnigii 18aad ama 1870-tankii markii ugu horeysay ee laambada ugu horeysay adduunka loo ifiyo oo hindisaheedana lahaa aqoonyahankii loo oran jiray Thomas Edison wixii ka dambeeyey 1870-tankii waanu marka loo yimaado qarnigii 19aad 1910-tankii ayaa adduunku wuxuu ku baraarugay tamarta ahmiyadda isticmaalka ay leedahay kashiku in ay noqon karto il dhaqaaleed oo dhaqaale laga soo xareyn karo marka culimada dhaqaaluhu waxay ku tiriyaan tamartu inay tahay kaabayaasha ugu mudan ee horumarka isla markaana soo xareyn karta dhaqaale aad u tiro badan waddankana ka qayb qaadan karta horumarkiisa joogtada marka maxay adeegsadeen badan oo sa markay leedahay waxay ogaadeen inay dhaqaale badan soo xareyn karto sidee bay ku ogaadeen marka berigii hore adduunku intii aan horumarka ama wixii ka horreeyay qarnigii 19aad adduunku tamartu isticmaalayay waxay ahayd tamar bilow oo wax la odhan karaa tamarta xilliga waxay ay ahayd ama ay ku ekayd tamartan loo yaqaano fossil fuels tamarta ka soo jeeda waxyaalaha nool sida tamarta dhuxul dhagax oo kale dhuxusha laftigeeda ayuu adduunku aad u isticmaali jiray waqtiga laakiin qarnigii 19aad wixii ka dambeeyey ilaa qarnigii 20aad qarnigan imika noolnahay ee 20aad adduunku wuxuu aad ugu baraarugay aqoonta oo kortay awgeed in la sameeyo dhaqaalaynta tamarta oo tamarta laftigeedii suuqyo loo abuuro lagu kala iibsado isla markaana ay bilaabantay in adduunku uu sahamiyo tamarta fossil fuelska sida shidaalka oo kale la qodo oo wadano far badan halkaa horumarku uu ka bilaabmay shaqsiga ugu horreeyay sida sheegtay 1870-tankii wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay isla markaasi isticmaala ama keenaba fikraddan tamarta marka isagu laambad buu isticmaalay muxuu isagu ku isticmaalay markaas muxuu qalab buu isticmaalay maxayd waa nin kun suntan taariikhda halabuurka iyo hindisaha tamarta ama electricity Thomas Edison baa laydhaa marka Maraykan wey wadanka Maraykanka New York buu ku noolaa nin aad wax u bartay ma ahayn laakiin wuxuu ahaa nin ka shaqeyn jiray agabka farsamada laydhka iyo warshad ka shaqeyn jiray Maraykanka ku taala marka wuxuu hindisay laambadii ugu horreysay ee adduunka xilliga la shido ee tijaabo ku baxda ilaa imkana way ku qorantay laambadaha laydhka Edison baa ku qoran oo isaga ayaa loogu magac daray marka wax la oran karaa waa taariikhdii bilowga tamarta laakiin tamarta marka laga hadlayo gibilka taala waa mid Ilaahay subxaanahu wa ta'aala hab nololeedka qayb ka ah oo ku abuuray marka faa'iidooyinka isticmaalka ilaha tamarta maxay noqonayaan iyaguna isticmaalka ilaha tamarta waxa weeye maadaama nuri tamartu waxa weeye kaabaha horumarka ama horumarka sheyga dhaqaajinaya dadajinaya tamarti waxa loo kala saaraya laba tamarta joogtada ah oo waxa la dhawaa tamarta solar systemka cadceedda cadceedda in tamar laga dhaliyo solar panel oo tamarta cadceeddu ayna siiso culimada tamartu waxay ku qiyaaseen 137 kuwadral watt wax loo yaqaano ama trillion oo watt in sanadkii cadceedda laga helo tamar maskaxda bilaadmi uu qiyaasi karayso maaha falaaraha cadceeddaana runtii sida waana tamar joogta ah oo mar walba la helayo marka tamarta cadceedda
tamarta laga dhaliyo dabaysha tamarta laga dhaliyo maayada dano biyaha tamarta laga dhaliyo uumiga dhulka oo geothermal loo yaqaano electricity dhamaan kuwaas waxa weey tamarta la cusboonaysiin karo ay joogtada waxa jira daba tamaro iyagu waxa weey maranaya ama la oran karo malaha joogto ay ku sii socon karaan laakiin way dhamaanayaan waa tamarta ka soo jeeda waxyaalaha nool ee dhintay dhulka la falgalay sida petrolka kale ama saliid taas marka wadanadii waqtiyadii hore qarnigii 19aad meelaha soo saaray midtana de Saudiga kale uu kamid yahay 1990 meelaha salaayda ayaa eelku ugu horeeyo qodeen imka shidaalka uu ka sii maranay wadanada khaliijka kale ugu badnaadaan marka waxay hilaadinayaan ay ku jireen in ay sahamiyaan ila dhaqaaleed oo aan tamarta ahayn marka tamartii dabar go'aysay in adduunku ka guuro oo u guuro tamarta nadiifta ah ee joogtada iyadoo aan madanin isla markaana mar walba la heli karo faa'iidooyinkeedu waxa uu kala badan yihiin tamarta joogtada ah way ka jabantay marka loo eego tamartan kale waxa way guraysaa way ka faa'iido badantay helitaankeeduna waa ku fududi sidoo kale waa nadiif oo xagga deegaanka marka loo eego waa tamar nadiif ah 2050 oo imka dayn ku jira 2020 marka la eego 30 sano meelaha ay ka harsantay adduunku wuxuu guurayaa tamarta nadiifta oo joogtada oo xataa gaadiidka waxa loo dirsay in 2020 odriska ku jirtay intaanu caabuq qiman oo wadana far badan soo saareen in la soo saaro EV-ga waxa loo yaqaan oo electronic vehicles gaadiidka ku shaqeynaya tamarta bila qiiq ah oo ah electricity 280 milyan oo gaari ayaa loo qoondeeyay in 2020 la soo saaro laakiin waxa weeqay habsami soo saarkii baabuurta caabuq qiiba weeqay marka adduunku wuxuu maanta aad uga faa'iideysanaya oo wadanada dhaqaalahoodu heega goostay Mareykanka ugu horeeyo China, Japan, Germany ay tamarta adduunka isticmaalaan 86% ay tamarta adduunka ay qaateen oo isticmaalaan marka labadan qodob tamartan joogtada ah iyo tamartan kale si dhamaaneysa labadooda marka laga hadlo sidee u kala dhaqaale badan yihiin bad loo qoonsa tamartan joogtada ah iyadu waa tamar aynaan inagu wax weey awoodeed iyo faragelin aynaan ku lahayn oo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala de gibilka hab nololeedkiisa qayb kamida ah oo in siiyay oo bilaadmiga lagu manaystay ceedda kamida tamarta ceedda laga dhaliyo ama solar energy wax loo yaqaan ma go'ayso waana tamar joogta ah oo soconaysa inta ceeddu ay jirto wadankeena Soomaaliland hadda uu nimaadnana waa laga yeglelay oo tamarta ceedda aad baa looga faa'iideysta inkastoo loo oran karo weli intii loo baahnaa lama gaarin laakiin sida warbixin far badan oo saarada tamarta xustay haddana dalka way ka hirgaleen in la yeglelo barnaamijka ka faa'iideysiga tamarta cadceedda waxa kaloo kamid ah oo inagu weli aynaan imika la rabaa in loo soo jeesto tamarta dabaysha laga dhaliyo oo xilliyadan oo kale laga faa'iideysan karo dabayluhu ay dhacayaan oo iyaduna waa tamar nadiif ah tamartan waxaa kamid ah laga dhalinayo uumiga dhulka oo wadanku xadiga cadceedda markaa uu helayo ayay ku xiranta inaguna xadiga cadceedda sanadkan helo waxaa lagu tiriyaa wadanada ugu cadceedda kulka cadceedda ugu helista badan oo halkan ku naalna ayaa kulayl xiga marka taasi waxay keenaysaa in uumiga dhulka geothermal energy in laga faa'iideysto oo electricity laga dhaliyo dabeeto qoysaskii saboolka ahaa ay helaan tamar jaban oo mi iyo magaalaba tamarta laga isticmaalo oo imika Soomaaliland marka la eego haddeen wadankeena ku soo noqono xadiga tamarta magaalooyinka laga isticmaala waa 86% marka tamarti waxay aad waxay u badan tahay tamartan fossil fuels laga dhalinayo shidaalkii oo kale ay ka mid yihiin waxa kaloo ku lara ku jira oo ku dhafan tamarta cadceedda oo iyadana xoogaa la isticmaalo laakiin weli inagu waxaan taaganahay marxaladii marka hadii loo eego Afrika marxaladii bilowga ee tamarta ayaan mareyna waxa kaloo lagu tiriyaa Soomaaliland wadanada ugu qaalisan xagga tamarta xadiga tamarta ee qofku isticmaalayo aad bay qaaluut inkastoo xagga qiimaha halkii kilowatt inta qofku ku bixinayo warbixin ay soo saartay wasaaradda macdanta iyo tamarta waxay xuseen 107% in warshadaha wadanka ka howlgala ee tamarta bixiya electricity in ay sameeyeen discount oo marka xadiga tamarta $1 wax ka yar lagu iibsado 0.8 ilaa 0.75 meelahaas $1 wax ka yar in halkii kilowatt per hour
la charge oo ha qofki la yani laga qaadayo marka imikana adduunku wuxuu ku dhawayay wadanada qaar in wax aad uga yar inta oo 0.2 iyo kale loo oran karo ama 0.3 laga qaado yani haddi aad u yar 0.3 cent ama 0.2 cent aad u yar la charge kareeyo si cid kastaaba tamarta ay u hesho tamartuna waxa ka mid tahay 8 qodob oo adduunku isla gartay inay ka mid yihiin kaabayaasha horumarka joogtada isla markaana tayada qofka ay kor u qaadayaan suurtagalna ma noqonaysaa in wax soo saar la sameeyo haddii aanay jirin tamar labadaas qodob markaynu ka hadlayno dadka inta badan iyagu ka qashqa galaya goobahaasi ama noqoto goobahan isla markaas tamartan joogtada ah iyo tamartan kale isla markaas idu ku dhigay si dhamaansa sidee u kala shaqo badan yihiin madan qoraysa labadaas tamarood waxa uu kala shaqo badan yihiin imka tamartan joogtada ah ama sustainable energy loo yaqaano iyadu waxay u baahan tahay dad khubara oo technical oo mechanical oo xagga farsamada gacantana aad ugu wanaagsan marka la dejinayo hadii gold solar systemki waxa la isticmaalaya waxa la yiraahdo panels oo ah safeexadii cadceedda soo qabanayay marka dad electricity ku takhasusay khubara ayaa loo baahay khubaradiina wadanka way joogaan laakiin way tirayri inta badan waxaanu la kaashanaa oo inaga caawiya tahayadaha adduunka ayaa inaga caawiya oo runtii inoo launch gareeya ama inoo rakiba laakiin tan kale sida shidaalkii la qodaya iyadu waxa u baahan tahay saameyn iyo lacaga far badan inay ku baxaan iyo inaad adduunkii deesho cid waayo aragnimadii kaa kabta lagu helayay shidaalkii lagu qoday meelo far badan oo runtii dee shidaalka laga sahmiyeyna way jiraan Soomaaliland sidoo kale waxaa jira gobollo iyaguna qani ku ah oo ay ceegaagto natural gaaska wax loo yaqaan ama gaasta dabiiciga oo Soomaaliland aad looga faa'iideysan karo marka natural gaas diina waxay ku biiraysaa iyadu ka mid tahay tamarta joogtada ah ee aan gurayn haddaynu hoos ugu sii deedegno barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga markaynu ka hadlayno tamarta waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a kaabayaasha dhaqaalaha horumarka ku keena sidee markaa ugu keenaan waxay horumarkii ugu keenaysaa tayadii qofka ayay qeyb weyn ka qaadanaysa oo imika haddaynu dib ugu noqono taariikhda markii bilowgii matalan bini aadmigu marxaladii ugu horreeyey uu ku jiray dadku waxay shidan jireen ama ilaa imikadan mada meelaha qaar laga isticmaala xaabad oo kale marmar waxaa jirtay qofka hadduu joogo meel qarfa aanu helaynba tamar laakiin haddana dib ugu noqonayo tamartii kownka taallay dadka miyiga waxay isticmaali jireen marka maadaamaana dee matalan ay dad reer guuraaya ay yihiin in madagta ay ka dhaliyaan dab madagtuna waa geed ilaahay subxaana watacaala gibilka uu dhigay oo habnololeedkii ka mid a marka laysku xoqo marka xasas la hoos dhiga dab dhalinaya ilaahayna de qur-aankaabu ku xuso uu inoogu manaysta afara'aytum an-naara allatii turuun antum anshatum shajarataha am naxnu lmushiuun bal ka warrama geedkaa dabka ka dhalinaysaan buu ilahay yidhi midikaa curiye mise annagaa curinay ma ilaahay baa curiye subxaana watacaala marka tamartu kownka ayay taallay laakiin bini aadmiga ayaa looga baahan yahay inuu waayo aragnimadii uu isticmaali lahaa kuna horumarin lahaa inuu la yimaado marka dhaqaalihii tamarta ka soo gelayay intayna badan waxaa la odhan karaya way jiraan qaar baraifada iyo qaar dowladeedba sidee markaa sida ugu haboonoo loo isticmaali kara say noqonaysa markaa tamartii sida ugu haboon loo isticmaalay waxa weeye kolley de qaran kasta wasaarad buu igmaday imika inaga waxa u idman ama u igman wasaaradda tamarta iyo macdanta iyadaa looga baahanya inay qorshayso tamarta sanadkii xadiga tamarta ee de qaranku u baahan yahay iyo qiimaha uu ku helayo qoysaska ay ku helayaan tamartii oo tamartii waxaan ka maarmayn wax soo saarkii warshadihii waxba lama soo saaraya haddii aanay tamari jirin ama mashiin dhaqaaqaya oo dee tamar dhalinaya sidaa awgeed marka Soomaaliland aan soo noqono xadiga tamarta ay yidhaahdeen ala qof uu isticmaalaya waxay dhahaan waa 720 kilowatt per hour ilaa 30 kilowatt per hour ayaa lagu qiyaas marka aad bay u hooseysa marka la dee wadanada kale adduunka la barbar dhigo si guud tamarta adduunka uu isticmaalo marka la eego sanadkii waxaa lagu qiimeeyey 40 billion ayaa lagu qiimeeyey xagga weliba batroolka marka la eego 40 billion oo foosto oo shidaala maalintii marka loo qeybiyo intaa waxay noqonaysaa 420 million oo foosto oo shidaala inuu adduunku isticmaalayo haddaba shidaalkan la isticmaalayo la gubayo diqowgu ka dhalanayo adduunkii wuxuu ku abuuraya kulay waxaa kaloo runtii uu dhaawacayaa ozone layerkii ama lakabkii inaga qabanayay falaadhaha cadceedda
ayaa kululaanaya taasina dadku waxa ka dhalanaysa kulaylka adduunka waxaan loo yaqaan global warming sida awgeed ba shirar farbadan iyo heshiisyo la galay la isla gartay in loo guuro tamarta nadiifta oo iyadu deegaankiina la saaxiiba waxaan kala loo yaqaan green energy tamarta cagaaran oo deegaanka wax dhiba aan ku keenin marka bilaaadmigu waa inuu mar walba halku jooga ka dhaqaaqo oo tamarta uu baahan yahay oo qorsheeyo aad iyo aad ayuu mahadsan yahay ibraahim saciid yuusuf oo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan ku soo marti qaaday barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu ku soo qaadanay in qodobkaasi ka hadlayay dhaqaalaha tamarta iyo geedi socodka horumarka intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa barnaamijka dhegeysanteen ku kulmayno waa farsamadii axmed guraan iyo xasan xarbood iga tegaya sidaayo nabadgelyo Shame, who could this and there?